بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربا إن إذن سو قد بيا حكتي وقدم بيسي كورونا فيروس الصومالية إلا يساك وحال باري أفر الله تكي ساعة قدم بيسي ولقاها لي عذر كتيرادة لحدن إلا بروح لحدن إلا بداس روح لقاها لي عذر كسداد يطبن والدك أفرتن إأفر نوالب ليش لما شذا وحاسو سائد اللب قروح إلى يا أن حريستو وحاكبك سود عذر كوسو سائد نيجاتيف نقضي وري بوزيتيف وها اللب الروح ترى ذا جود ودن كأنت حال ضد أو كجرت كورونا فيروس وحي سود تجيسا سد حبقل يسقاشن لما شذا جود أهان وحي سود تجيسا سدد يتوبن روح وحاكبك سود جود أهان ترى توبن روح sida u jeedaan nambarada maalin walba maalinta ka dambeysa waa soo siyaadayaan dhimashada naftirkeeda waa soo siyaadaysa walow ay dadka dhimanaya u badan yihiin dad xanuun qabay oo da'doodana ay konton ka sareeyso hadana ruux naga dhintaa waa nagu dhib ilaaha qadaray ee allah u naxariisto sabar iyo iimaan intii dhimata allah naga siiyo laakiin waxaan wada saaran waajib inaan ka hortagno cudurkan sidii loo xakameyn lahaa oo ah waxyaalihii horey aan ugu wada hadalno ahayd in wacyigelinta la badiyo in la isdhowro in qofka haddii uu dareemo calaamadihii xanuunka uu raadsado takhtar uu wacdo nambarka 449 si loogu wacyigeliyo haddii uu u baahan yahay degdeg in loo qaado isbitaalka la geeyana ambulance loogu dir haddii aan la idin marka waa waajibna wada saaran in bulshada qaybaheedoo dhan ay ka wacyigelisa inay ka tashato in maaragta banaanka iyo bixidda iyo meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo in lagu dadaalo nadaafadda gacmaha saabuun iyo alcohol iyo qof walba wuxuu heli karo nadiifis ah ilaa iyo 20 seconds uu qofka dhaqo ilbiriqsi in guud ahaan nadaafadda lagu dadaalo iyo in mar walba maaragta qofka markii uu dareemo calaamadaha xanuunka uu wacdo nambarka uu adeeg caafimaad raadsado wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan khabiirada caafimaadka waxay ku dadaalayaan mar walba inay sare u qaadaan wacyigelinta xanuunka calaamadiisa mar walba lagu celiyo siyaabaha looga hortegi karo in maaragtay ay muhiim tahay in laisu gudbiyo cudurka waa cudur halis ah u baahan mar walba in maaragtay laga fakaro sidii loo yareyn lahay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dhibkiisa naga haayo bisha Ramadaan fadligeedna aan ku wada dadaalno inaan ducaysano oo aan iska wacyigelino mar walba oo la yareeyo isu tagga iyo meelaha ciriiriga ah guriga la joogo laguna dadaalo nadaafad haddii alleedbo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.